assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena su'aalo iyo jawaabo aan inta badan dirada ku saarno isla markaana aan uga jawaabno qaar ka mid ah daawadayaasheena Soomaaliyeed su'aalahayna soo weydiyaan iyadoona sidoo kale aan dirada saarno xayaaba badan ee sportiga quseeya ayaan uga hadalnaa oo dadka Soomaaliyeed ee ku xiran dunida ciyaaraha tube ayna soo weydiyaan su'aasha waxaan uga jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah oo barnaamijka waxaan uga jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah oo qaar ka mid ah Soomaalida ayna soo weydiyaan iyadoona aanu diirada saari doono waxyaabaha isboortiga quseeya kale. Haddaba qofka ugu horeeya waa Cabdullaahi Zubeer, wuxuu yiri Liverpool maxaa ka caawin kara inay ka badiyaan kooxda Manchester United. Liverpool fursad ayay u haystaa inay ka adkaato si Manchester aysan sidoo kale iyaduna fursad ay u haysto, laakiin Manchester waxay ciyaareysaa kulan adag oo iyadu ay ciyaareysaa muddo yar. Liverpoolna waxay haystaa dhowr maalmood inay nasato maadaama kulankii todobaadkan ciyaartay iyadu ay todobaadkan shaqo lahayd. لكن كوخدو كبدا عيتا ليفربول مانشستر يونايتد عيارتك بي باريس لا عياريسا marka waxa dhici kara wax walba ciyaartaas in laga kulmo dhaawacyo laga baqaya wax walba culays cadaadiska xidigaha qaar kood way daalayaan marka waxay kaga ficnaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Liverpool way u diyaarsan tahay marka la fiiriyo Manchester United laakin wax walba ayaa dhici kara oo Atletico Madrid wala islaha laakin Atletico Madrid Liverpool marna maaha oo Liverpool waqti fiican bay ku jirtaa way soo laabatay sidoo kale Liverpool falsafadeeda ay soo ceshatay sidoo kale goolashadii iyo waliba qaabkii looga baqay ayaa la arkay marka Liverpool waxa haysta isbuucan muddo nasiina ka badan ayay heshay kooxda kubadda cagta ee Manchester United fursadna way u haysataa in ay ka adkaato si lamid ah laakin Manchester marka la fiiriyo kulan adag ay soo ciyaartay marka laga yaabay daalkaas inuu sameeyo hadii aanu eegno maxay u baahan tahay buu yiri in hadalsame CK Films mazad CK Films qof ugu qoran tahay waxa uu yiri maxay uga baahan tahay baarka inay ku guuleysato horyaalka Champions League Copa del Rey horta in saddexdaas koob ay qaado qaabkaas xalayto la u ciyaareysan ay u ciyaardo ee u ciyaarto lama sugayo sababtoo ah marka aad intaas u xidig aad heysatid qaab marka aad rabto saddexdaas koob inaad qaadid waa inaad haysataa xidigo dabcan wax ka tarjumi kara xidigii waa haystaan laakiin afkaar ma jirto Barcelona waxaanu aragnaa Messi markuu ciyaarayo oo habeenkiisa ay tahay Barcelona oo koox kale ah roox kale ay ku jirto xidigo ay rabaan inay dagaalamaan in wax walba ay leedahay laakiin cagsigeeda marka uu Messi isagu maqan yahay ama uu dhaawacay habeenadii xalay qaabku uu kale xadigaha idil inaysan joogin xadiga aysan haadir ahayn muhiim ayay u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale koobka haday ku guuleysanayso in aysan lahayn waxaanu aragnaa fiiri xilliyadii ugu dambeeyay Champions League markay qaadaysay Champions League waxaad u baahan tahay baraarug saxwa waxa la yiraahdo bilaha ugu dambeeya ee February bishan ayaa la go'aamin doonaa Barcelona haday ku guuleysanayso Champions League iyo haday kale sababtana waxay tahay inay ka gudbeysa kama hadlayo laakiin ku guuleysiga sababtoo ah kooxdu waa inaan laga dareemaa in ay ku jirto dareenkii ama ruuxdii guuleysashada Real Madrid waxaanu aragnay goorma la arkay ama la dareemay inay guuleysay inay koobka ku guuleysan karto markay dhaafto wareega 16ka ama la gaaro iyadoo horyaalka waxaad arkaysaa bilowga hore iyadoo aad u liidataa yaani sanadii ugu dambeeyay sida laga bartay ee ka hadlay laakiin markay la gaaro wareega 16ka iyo 8da koox kale inay kooxdu dagaalamayso ilaa iyo saacadaha ugu dambeeyay marka waa in laga helaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ruuxdaasi iyo in ay dagaalami karto isla markaana qaabkaas xalayto la arkay inaysan u ciyaarin isla markaana way u baahan tahay kooxdu wax badan ay ka bedesho hadaba maxay u baahan tahay Pogba iyo De Bruyne keeba fiican ayuu yiri qofkan muxuu ahaa Zaki ay ugu qoran tahay Zaki waa maadsan tahay adiga iyo dhamaan asxaabta kale ee dabcan ka dhiibtay De Bruyne marka la fiiriyo hadda cawada waqtiga la taagan yahay Pogba ayaa fiican laakin aanu fiirino yani sababtu waxay tahay bogbogti fiican ka fiican ayuu ku jiraa ninkan wuxuu ka soo laabtay dhaawac xaalada adag ayuu ku jiraa oo De Bruyne hadda ayuu soo qabsanaya heerkiisa soo laabanaya laakin ha ka tagin De Bruyne waa laacib weyn laakin marka la fiiriyo sanadii ugu dambeeyay xilliyareedkiisa bogba waa u dadaalay laakin De Bruyne xilliyareedkiisa ugu dambeeyay bogba De Bruyne ayaa fiicnaa bogba lagay xilliyadii ugu dambeeyay 17kii kulan ama 5tii kulan ugu dambeeyay marka la fiiriyo De Bruyne ayaa waxa fiican Pogba maadaama xidiga isbedel fiican uu ku jiro falsafad fiican uu galay macallin fiican uu helay wax badan ay isugu aadan yihiin laakiin De Bruyne cagsigeeda dhaawac ayuu ka soo laabtay wax badan oo dhaawac ayaa saameyn u yeeshay sadaradeed De Bruyne ayaa kaga Pogba ayaa kaga fiican hadda marka la fiiriyo laakiin xilliyadii ugu dambeeyay xilliyareed hadaan ka hadlayno De Bruyne ayaa ka fiicnaa
dayman lula qof ay ugu qoran tahay yaa waxay tiri horyaalkan yaa qaadi doona ma liverpool miyay ku fi doontaa ay tiri mar kale waa mahadsan tahay dayman adiga iyo dhammaan asxaabta kale ee dunida ciyaaraha tube ku xiran fikirkooda ka dhiibanaya liverpool kulamo adag ayaa u dhiman oo horyaalku liverpool ay ka mid tahay manchester united oo waqti fiican ay ku jirto oo hadda kulankan soo aadan yacni lama saadaalin karo laakiin liverpool haddii uu dhaawacyo kale aysan helin isla markaana sanadkeedii ay tahay hal mid ayaa mushkiladda keliya liverpool saacadaha ugu dambeeyay finalada ugu dambeeya waa ay lumisaa sababta waxay tahay macalinkan waxa uu yahay macalin taatika inuu leeyahay dadaal badan dad kama taagno laakiin nasiib kuma laha finalada iyo waqtiyada ugu dambeeya sida daraaddeed inuu macalinka idin saameeyo ama dhaawac idin haleelaan mooyaane kooxdu waqti fiican ay ku jirtaa waa ay dadaalaysaa laga yaabaa inay ku guulaysato laakiin cagsigeeda ka tagan city waqti qurux badan ku jirta laga yaabaa inay dhacdo marka wax badan ayaa laga filaa laakiin liverpool waqti fiican ay ku jirtaa qofkan wuxuu yidhi najiib cusmaan neymar la soo geliyo aad wada maasan tahay xubinta xaqiiqooyinka inuu ka hadlayo rajeynaya qofkan insha allah real madrid meelaha ay ka jilicsan tahay iyo meelaha ay ku fiican tahay noo soo koobiya haddii ay u dagaalami karto champions leaga real madrid waa ay u dagaalami kartaa waayo champions leaga ma sahlana oo inay qaado uma badna laakiin rooxduna kuma jirto sababtoo ah yacni afar jeer kooxaad ku guuleysatay xilliyadii ugu dambeeyey yacni baahi dheeraada ma jirto oo champions leaga laakiin koox diideysa koob ma jirto laakiin marka la fiiriyo kooxdu hadda waxay haystaa shaac isfahmay xidiguhu waa ay isfahmeen sidoo kale macalinku waa uu fahmay xidigahu uu dooranayo marka la fiiriyo qaab difaaca dambe waa soo wanaagsananaya qaybta marka la fiiriyo bayl iyo xidigaha kale waxaa isfahmay vinicius junior iyo weliba tababare xidiga kale ee benzima tababaruhuna waa uu fahmay labadaas inay isfahamsan yihiin sida daraaddeed bayl inta badan keedka ayaa la dhiga waana wax u fiican marka la fiiriyo marcelo iyo rerigon ayaa uga fiican marka la fiiriyo booskaasi haatan xaalad marxaladda lagu jira sababtoo ah jir ahaan uma diyaarsana hadda marka la fiiriyo marxaladday ku jirto kooxda kubadda cagta real madrid waqti fiican ayay tahay laakiin waxay u baahan tahay halkeeda inay sii wado oo si joogta ah sidoo kale guulaha wax badan ay ka caawiyeen inay kooxda kubadda cagta real madrid ay niyadeedu ay dabcan ay kusii daasho saciid waxau leeyahay saciid salim wuxuu leeyahay inaad ka faalooto isbeddelka real madrid ku yimid iyo horumarka su-aashaas hadda ayaan ka jawaabaya rajeynaya dibala taariikhdeeda insha allah waanu kusoo dari doonaa xubinta xaqiiqooyinka aad wada mahadsan tahay daawade sidoo kale waxaan real madrid ma ka caawin karan maxaa ka caawin kara inay ka badiyo real madrid barcelona el classico ma qaadi kartaa real madrid horyaalka real madrid waa ay qaadi kartaa horyaalka lix dhibcood keliya ayaa dabcan ayuu loo jiraa wax walba ayaa suurtagal wax walba ayaa isbedeli kara sida barce u furan tahay real waa u furan tahay laakiin el classico real madrid haddii ay u ciyaartay kulankii hore sida ay u ciyaartay qaabka aysan waxba iska bedelin xidigu tababaruhu inuusan qaldin xidigaha oo sidii u ciyaaro kooxdu waa suurtagal inay el classico dhaafto laakiin kooxdu ha ka tegin in uu isaguna dabcan tababaraha kooxda kubadda cagta real madrid barcelona waqtigii hore farqigii hadda ayaa u dhahay kulankii hore kulankan waxaa soo laaban doonaa dembele oo caafimaadkiisa tama oo ah xidig ku orod badan marka la fiiriyo artur inkastoo kooxdu ay weyneysa haddana barcelona marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta labada kooxba waa ciyaar adag laakiin kooxda kubadda cagta real madrid fursadeedu waa ay haystaa inay badiso isla markaana ay soo baxdo isobariga man city iyo dabcan man city waqti fiican ayay ku jirtaa su-aasha waa lasoo weydiiyey ma cabdiraxmaan axmed oh sorry cabdiraxmaan axmed ayuu ugu qoran waxau yidhi isbabarri kooxda kubadda cagta liverpool iyo weliba man city waqti fiican ayay ku jirtaa liverpool waqti fiican ayay ku jirtaa labaduba labada tababare oo ku fiican taatikooyinka iyo weliba falsafada kubada haysashada iyo kubada isagdhow qaab ciyaareed qurux badan labada kooxoodba waqti fiican ayay ku jiraan marka meel wanaagsan ayayna marayaan wax badan waana samayn karaa horyaalka labaduba ayaana dabcan u sharaxanba real madrid naga filo ayuu yidhi qofkan fikir ayuu ka hadlay faysal mooha anton marshial ayaan u baahanna xaqiiqooyinka ayuu ka hadlay aad bad umaadsan tahay in badan waan ku mahad celinayaa mo sahal wuxuu yidhi marka maanta ka jawaab isii libaax adii hore u socon buu yidhi aad bad umaadsan tahay waanu kaaga mahad celinayaa sida mo insha allah waanu ka jawaabi doonaa marshial dalabkaa dalbatay jelsi waxay u baahan tahay si ay mugdiga uga baxdo ciltiri ayaa yidhi jelsi waxay u baahan tahay marka ugu horeysa xaaladda qolka labiska in wax laga qabto sababto a macalinka waxaad moodaa in xidiguhu isfahmayso jirin sidoo kale macalinku inuu dhaafo qaabkii morino lagu yaqiinay oo ah in xidiguhu aysan warbaahinta hortooda a waxba looga sheegin oo lagu canaanto hasad u aragtay warbaahinta sidu wax uga sheegay xidigii ugu horrey xidigii kooxda keliya ee koowaad
طبعا هدي ادور بين ترتيب وعوشك تحدي قد طبعا سامين بيلا نسا لكن مركز لفيريو وحبذا أيو مركز لفيريو أوبا هانتا الدفاع وحبذا لقى قبته سدوا كله كعدك بعد عكتا ريال جلسي إنه كعد بدلو جورجينيو قد كده حق قاب كل عيال سنة كانت بوز كسلو عليه سيه ريال كأو ضم بين ماله وناك سنة كوي جارته لكن مركز لفيريو قاب كأو عيال إيشو جلسي سكده أفرتيني جارته كان أنت الحاد يوروب ليج يسن وين هدي أو حلقة بدرين هو طريق مارشال عديد يا عرس عمر عبد الرحمن وحولي هاي كوعدتها جرتها قيسك عدد ما سنت عمر أدي لما أنا صعبت كنا نسوي فيديو لما عن لما عن كبدها كلية أن جوا نتبينا مو يعني كوحدة كستوها بين كابد السوق أيام تاجرة أو كوحدة بين كسيار قروح بدن صوب النكتة أكوحدة إذا هدي بين كسيار يار قروح بدن صوب النكتة وكوحدة إذا هدي برشلونة بين كس قروح بدن صوب النكتة وكوحدة إذا سيتي هدي بين كس صوب النكتة وكوحدة إذا والجلسة هدي صوب النكتة وكوحدة إذا ليفربول هذه صوب اللي توه كوحدة يونايتد سلم هذا جوفنتوس سلم هذا إنتر سلم هذا يعني نمان كوحا هبينك كوحدة في عن أيانو كشيك يا وهبينك عن إرادة وما سنتها سيدا أيانو كجوابنا معقول متى ما يونايتد يقادو جامبيونس ليغا هذا يسمى معقول هاي ليستر سيدا يبقى كوحدة إسا جاي أز برنيغا يخوف كان هاند وحنك جوابا كلية معقول متى ميد الدمز برنيغا إن هذا كودينيا إن مركا لأيغو إنه يقادو جامبيونس ليغا وحيو بها انتاي معجيسة sababtoo ah Manchester United waqti fiican ay ku jirtaa jamis waxa loo gaan doonaa qaabka waa koobka kooxdan waa taariikh ay ku leedahay koobka dadka ma taagna waa koox hore u soo ciyaartay laakiin marka la fiiriyo aksigeeda ka tagin xilliyadii ugu dambeeyay kama ma jirin xidiga badan oo Champions League u soo ciyaaray oo meel wanaagsan ka gaaray saameyn bay ku yeelan doontaa oo xidigaha ku ciyaaray xataa hadii aysan hore u ahayn طبعا وما بدنا مركز مانشستر والجامبيونز ليج ان قاب كان يكون قادو مركز حول بانو كوبا دعكت وكان دعي كرا لكن وما بدنا مركز لفيري تو برافيردي ويري تاتيك انا وما فينا قف كان عبد موها وحول لي هاي برشلونه مي مخي او عيري لاده مركز لفيري برشلونه وحي او عيري لاده هاي عبد موها يا نسو ويدي ادو ما سنت ادي دمان اصحابته كله عبد موها صوبته او عيري لاده برشلونه وحي تاي هلمد برشلونه حالته لا تاغي ما عيرين كرتو صوبته وحي تاي kooxdu waxay yeegsanaysaa Champions League waxay rabtaa in kooba dalare horyaalka ay hore ka jirtaa maanta hadii xilka laga qaado kooxdu waxay noqonaysaa mid jahawareersan isla markaana waxa lumaya in jihadii kooxda ay u jeesneen waxay noqonaysaa marka in kooxdu ay meel cid la iyadoo marka waxay sugeysaa kooxdu imaan inay horyaalka ka harto oo Champions League ka harto oo koobka dalare ay ka harto marka saddexdoodu markay ku fashilanto ma jabnaan doona in laga ceyriyo marka sida ayay noqon doontaa laakiin haatan uma badama inay ceyrin karto kooxda kubadda cagta Barcelona toobareed maanka Barcelona sida loo ceyrin waayay qofkan Abdi Mo haya hadana su'aash soo qoray macquul ma tahay inay qaad jamil si Real Madrid markale Man United maxaa laga yaabaa ma laga yaabaa inay gaadho kaalinta saddexaad ayuu leeyahay khadar macquul ma tahay in Premier League ay qaado Liverpool sagaalad sano kadib waa macquul Liverpool sababtoo ah awoodeedu dhan waa ay leedahay waana ku guuleysan kartaa isla markaana xidiga badan ay haysata fursad fiicanna waa ay weystaa kooxda kubad cagta Man United ma laga yaabaa inay gaarto kaalinta saddexaad Man United xitaa waxay u tartami kartaa horyaalka shanta kulan ee soo aadan hadii aad kaato shanta kulan ee soo aadan hadii aad kaato Manchester United oo horyaalka dadka u tartamay ayay ku jirtaa sababtoo ah kulamada adag Chelsea iyo Man City iyo waliba hadii aad ka adkaato iyo Liverpool yaani horyaalka kooxaha kale waa ka adkaanaysa oo meel wanaagsan oo gaaraysa laakiin hadii ay ka adkaan weyso way adkaan doontaa inay gaarto kaalmaasi in kaalinteeda afraad difaacantana waa u badan tahay Real Madrid ma qaadi doonta Real Madrid uma badna inay qaado dadka badankiina uma saadaalinaya dabcan maanama saadaalinaya inay qaadi karto sababtoo ah marka la fiiriyo Real Madrid waxay u baahan tahay wax badan laakiin waqti fiican inay ku jirto Real Madrid haatan waa ka soo kabanaysa jahwareerkii ku jirtay Real Madrid awooda haatan horyaalka Spain ku qaadi karta kooban dalare ku qaadi karta sababtoo ah tartan badan uma baahna laakiin Champions League wuxuu u baahan tahay go'aamiye xidig weyn oo go'aamin kara sadaradeed kooxda kubadda cagta Real Madrid uma baahna inay Real Champions League xilligan ku guuleysan karto Manchester United ma qaadi karta Premier League ee haday macquul tahay waa macquul adduunka wax dhici kara ma jiro laakiin waan ku sheegay shanta kulan ee socota haday aad kaato waxay ka mid tahay kooxaha u tartamay laakiin waa ku guuleysan karta aniga ma dhihi karo waa mucjiso oo xaalad adag ayay ku jirtaa laakiin kubadda cagta waxa ka dhici kara ma jiro ciyaarta Champions League lugta hore nimco wuxuu leeyahay nimco waxa leedahay ciyaarta Champions League lugta hore Van Dijk uu ka ganaaxay yahay Gomez uu ka maqan yahay sidoo kale waxa uu xaalad dhibaatada difaaca ee Liverpool Champions League Chamberlain tabaan uma maleeynaayo Chamberlain in lagu soo bilaabi doono kulanka la ciyaarsiin doono tabaan sababtu waxa ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool
way adag tahay ciyaar adag maadaama xidigaas maqan yahay difaac ahaan kooxdu hadii ay dadaasho oo wax badan ay sameeyso waa ay sameyn kartaa ay ka gudbi kartaa laakiin ciyaar adag waaye faandagne xidiga qiimo badan oo difaaca aad u sahlanayn oo kooxdu wax badan ka difaacayo marka waxaan filayaa kul xidigan inuu saameyn adag yeelan doono isla markaana kooxdu uu saameyn yeelan doono laakiin Liverpool way dadaali doontaa ma sahlana oo Liverpool waqti fiican ayay ku jirtaa marka la fiiriyo Bayern haddii la bardhigana waxa la sharaxayaa aniga xitaa aan qabaa fikirka ah in Liverpool ay u dhowdahay inay soo baxdo marka la fiiriyo kooxda Bayern Munich sababtoo ah Bayern Munich mushaakil badan ayay maraysaa xaalad adag ayay ku jirtaa marka la fiiriyo Liverpool waqti ka fiican ayay ku jirtaa taas ayaan ugu dhow ayaan leeyahay Liverpool macquul ma tahay in Chelsea shaqada laga ceyriyo maanta ayay bilaabatay mushaakadaasi waxaan soo weydiiyay qofka Ericsson qaali ayay tiri qofka Ericsson wuxuu leeyahay ugu qoran tahay Ericsson tabaan macquul ma tahay Chelsea in ayadu laga ceyriyo maanta ayay bilaabatay wararkaasi oo warkeena caawaya warkeena ayaad ku daawateenba in la filayo in jalsi shaqada ay ka ceyriso macalin Sari maslax tabaan wuxuu leeyahay maxaa kugu dhiirigelin inaad noqoto youtuber aad u dumaasan tahay maslax dhammaan sida caadiga qof kasta oo dhalinyaro waxa uu rabaa in waxyaabaha ku jira isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin in uu gaarsiiyo tabaan waxaanu aragnaa dhammaan wararka ku aadan sportiga iyo inaad aragtaan in ciyaarta ay warar ku saabsan sportiga iyo waxa dhacay wax badan aad warbaahin badan ay tabiyaan laakiin waxaan waayay kaliya in qof falanqaynta iyo waliba taatika ahaan waxyaabo badan oo meelo badan kala socdo si la mid ah marka waxaan dareemay baahidaasi inay jirto marka waxyaabaha igu dhiirigeliyay ay ka mid ahayd in aysan lahayn dad falanqaynta falanqeeya isla markaana tilmaamiyo ma way jiraan laakiin ma arkin warbaahino badan oo saas u falanqeysa daradeed annagu waxaan u dooranay dunida ciyaaraha tv inay ahay in aanu falanqeyno kulamada ahaan marka la fiiriyo taatig ahaan haddii aan ku sheego natiijo ahaan wixii dhacay adiga waa ogtahay war ayaa ku daawatay idoo af soomaali af carab af ingiriis heli kartaa laakiin muhiimaddu waxay ahayd aniga ahaane in aan ku soo gudbiyo taatig aan gudaha garoonka wax ka dhacay adiguna dabcan qofka daawadahaana isweydiinaya wax badan aad baad u mahadsantahay qofkaasi wuxuu ahaa maslax qayska taariikhda waxaan rabaa buu yiri qofkan hareere aad u maasan tahay maxaa cusub channel waanu ku jawaabi doonaa asalaamu calaykum waxaan doonayaa taariikhda van Paris insha Allah xaqiiqooyinka ayaan ku dari doonaa Arsenal goor meel lacag suuqa gelin doontaa Arsenal mushkiladeedu waxay tahay koox inay lacag suuqa geliso ma rabto wuxuu rabaa milkiilaheeda xitaa Mareykanka inuu maalgelin ka sameysto oo garoon 2 milyan oo dollar ayuu ku maalgelin doonaa xagaasi marka kooxdu waxay doontaa dabcan waxaan sahlanayn xaalad adag ay ku jirtaa hal difaac loo waayay 15 milyan lacag ah marka 2 milyan xagayto marka kooxdu Arsenal waxay noqotay koox dhaqaale kaliya oo laga sameeyo waayo dhaqaale badan ayaa Arsenal soo gala waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan Ingiriiska dhaqaalaha soo gala hadaba Anton Martial soo gala ayaa Hussein wuxuu leeyahay insha Allah waan dadaali doonaa waxaan rabaa kooxda aad taageerto inay jirto hore ayaan ugu jawaabay dawada maxamuud siyaad wa maasantahay adiga iyo dhamaan asxaabta kale nagu xira john kale islatidaas ayuu leeyahay su-aashaasi john yare qayska adiga waraaleya kooxda aad maasantahay dhamaan kooxda badisa habeenkaasi kooxda ciyaar wanaagsan soo bandhigta ayaa anigu aan taageeraa garoonka labada kooxood ku jirta midda bandhiga qurux badan soo bandhigta isla markaana dadka cajabisa aad maasantahay taariikhda roman religion ayuu leeyahay aad baad u mahadsantahay daawada insha Allah waanu shariif kaga mahadcelinaynaa horyaalka ayaa ku guuleysan doona goolalinta dabcan ayaa qaadi doona ayuu leeyahay grad diri grad waa mahadsantahay dabcan ma sahlana goolalinta waa ku soo biiray xidiga Aguero maxamed salaax waa ogeydeen Aubameyang waa ogtiin waa qasan yahay sheekadu cidna looma saadaalin karo salaax haddii uu ku guuleysto sanadkii hore sanadkan Guardiola Aguero macalinka wax badan ayuu ka haystaa marka la fiiriyo kalsooni ahaan isaga ayaa lagu soo bilaabaa laakiin ma sahlana marka la fiiriyo cid ku guuleysan karta lama saadaalin karo maxaa ka wacaa maxaa wici kara Barcelona inuu ku guuleysto maxaa ka caawin kara uu ka wada qofkan Cabdisalaam inuu ku guuleysto UEFA Champions League iyo Copa del Rey horyaalka uu ka tagay La Liga cafuu uu ku daray waxa ka caawin kara waanu sheegnay in kooxdu ay la timaado ruuxdii caaliga ahayd ee kooxdu waydii hore ay lahayn jirtay in kooxdu ay u diyaarsanaato in ay kulamo badan adkaan karto in kooxdu ay waxaan aragnay fiirid Barcelona waxa darkeysa inay marka ciyaareys ciyaarta ay bilaabayso in iyadu aysan lahayn in dareenkooda idil xaadir aysan ku ay marka aad fiiriso sababtoo ah 10 daqiiqo ugu horeeyay marka ay gurigeeda guri kale ku ciyaareyso uma diyaar aha in ciyaarta gudaha gasho waxa darkeysa kooxda kale in iyagu ay difaac kaga jirayso ama aysan u diyaarsanayn 10 daqiiqo ugu horeeyay fiirid kulan kasta ay dib u eeg marka kooxdu waa inay wax badan iska bedesho hadii ay rabto inay ku guuleysto
labada kooxood qofkan wuxuu yiri labada kooxood ee Real Madrid iyo Manchester City ay ku guuleysan karaan horyaaladooda labaduba waa suuragal oo labaduba waxay haystaan fursado dhowr ah maxay u baahan tahay Liverpool Liverpool haatan meel fiican ay ku jirtaa difaaciida in xidiga badan dhaawac uga soo laabtay kaliya waxa inta ay u baahan tahay xidiga kale qofkan wuxuu yiri Musa Wage warbixin insha Allah warbixin ayaanu ka sameyn doonaa xidigaas uu ciyaaro Barcelona Musa Real Madrid La Liga Champions League miyey qaadi kartaa dabcan uma badna Champions League laakiin La Liga waa u furan yahay waa qaadi kartaa een waayo marxaladda adag oo Juventus iyo kooxo waa ka xoogan yahay marka la fiiriyo waayo baahidana ugu ma jirto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka dareenkooda idin horyaalka ayuu saaran yahay iyo kubadda la reey maxaa u sababay Chelsea in 6 gool laga dhaliyo Chelsea waxa u sababay marka la fiiriyo fakar la'aanta macallinka qolka labiska xaaladeedu oo xun een kooxda oo kubadda Chelsea xaaladeedu jahwareer ku jirto difaaca oo aad u liita Jorginho sabab uu yahay Marcos Alonso sidoo kale aad buu liita xidiga idil oo hoos u dhacay afkaarta macallinka oo aan xidigihu uusan gaarsiin karin iyo xaaladda qolka labiska oo muranka taagan yahay taariikhda Luka Modric insha Allah Umar Jabra waa maadsantaa Luka Modric een hore ayaan ugu sheekeen dunida ciyaaraha ayaad keli kartaa Jabra adiga iyo dhamaan dadka kale oo daneenaya dib u daawada een waa keli kartaa taariikhda Man United iyo Man City insha Allah waa maadsantaa daawada waana soo gelin doona channelkaaga een Yahya su'aal aanan Yahya Azir su'aal aanan Sporting Hussein ayuu soo weydiyay een maxaa ka caawin kara inay Manchester United Champions League uga soo baxdo weeri Champions League oo soo bixi karta hadda ma way joogtaa inay kulamada adag ay kulamada ugu yaraan saddexda kulan City iyo Chelsea iyo Liverpool kooxda kale ee Liverpool inay ugu yaraan barbarro ka qaadato kulamada kale ee adkaato kaalinteeda afraad ma jabnaan doonto marka Pogba ma ka hadashid ninka Pogba waa laga yaabay waqti fiican ayuu ku jiraa waa dadaalaya xaalad xun muxuu uu ka soo baxay wuxuu yigsanayaa markii ugu horeysay 11 gol ayuu leeyahay yaani xaalad fiican ayuu ku jiraa marka la fiiriyo sidoo kale xaqiiqooyinka xidigaha Coutinho iyo Luis Suarez ayuu leeyahay Cabdiwali aad u maasantaa daawada iyo dhamaan asxaabta kale dunida ciyaaraha tiyum insha Allah waanu ku soo dareen xaaladda Liverpool waqti fiican ay ku jirtaa waanu ka sheekeynay kooxda taageerta su'aal ayaa tan hore ayaan uga jawaabnay wuxuu leeyahay su'aal ma qabo een Saadiya waxa leedahay een su'aal ma qabo aniga runtii laakiin waxaan ku dhihi lahaa hore u soco aad u maasantahay Saadiya adiga iyo dhamaan asxaabta kale dunida ciyaaraha tiyum ku xiran ee mar walba isku na dhiirigeliya insha Allah talooyinkiina iyo waliba waxay na seenayaan inaan halkeen ka sii wado adoo damaasantii mar walba waan kaga mahadcelinaynaa ma la ishkurnaa salaa ishkurlaa qof kale Liverpool ma garaaci doontaa dabcan ciyaartu way adag tahay lama saadaalin karo laakiin Liverpool fursad ka fiican oo nasiin ahaan ayay haysataa su'aasha ku idin waxay tahay Barcelona maxaa ka caawin ku guuleysan karo horaa ugu soo jawaabnay waa maadsantahay AMSN kor ka fiiri su'aalaha maxaa ka caawin kara Barcelona inay ku guuleysato waana ka sheekeyay Absalan aad u maasan tahay mahras taariikhdiisa insha Allah Atletico Madrid iyo Juventus midkeeba lada Juventus way ka awood badan tahay Atletico sababta marxaladda la fiiriyo ba Atletico wax walba ayaa dhici kara is bedel kara laakiin xaaladda marka la fiiriyo Juventus ayaa musharax ku wada waxaad naga faallootaa Man United isbedelkeeda insha Allah hal muuqaal gaar ah ayaanu ka sameyn doonaa isbedelka laakiin waqti fiican ayay ku jirtaa waana ka sheekeynay hadaba sababta jilsi looga badalay jilsi sababta looga badalay waa sheegnay xaalad adag bay ku jirtaa jilsi waxa u baahan tahay wax badan inay ka bedesho dabcan marka la fiiriyo insha Allah waxaanu rajaynaynaa daawada inta ayaanu ku joojinaa su'aalaha marka laga tago su'aasha qofka noo weydiiyey jilsi inta badan waa ku weydiiyey ka jawaabnay laakiin jilsi xaalad adag ay ku jirtaa difaac ahaan weerar ahaan marka la fiiriyo 4 gol ugu dambeeyay wax gool ah ma aysan dhalin hadaba daawadayaal guud ahaan xubinteena su'aalo iyo jawaabo inta ayaanu ku joojinaynaa toddobaad walba laba jeer ayaadu idin soo gudbinaa insha Allah jimcaha iyo maanta oo wasniina insha Allah mar walba waxaan ku dadaali doonaa daawadayaal inaan idin la wadaagno muuqaalkan aad u maasantiin sida iyo salaamun minallahi calaykum wa rahmatuhu ta'ala. Thank you.